wakiilka qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysam iyo madaxa howlgalka AMISOM Soomaaliya Francisco Madeira oo soo gaaray Baydhabo ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka ka dhici doona Koonfur Galbeed 17ka November, ilaalinta amniga iyo sare u qaadidda tayada ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka uu shirkooda soo idlaaday oo ay la hadleen warbaahinta, waxaa marka horeba hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uga mahadceliyey labada mas-uul ee soo gaartay Baydhabo, isagoona sheegay in arrimihii ay isla soo qaadeen dhammaantood ay isla afgarteen. Arrimo badan oo hadalnay oo security-gan horeeta federaal hadalnay AMISOM dadaalkii Soomaali ku wadeenay inay nabad dabaal wadiiyo conference ku jira Magana dadaal badan oo wadiiyay runtii safarwoon iyo safindiri maamul oo konsulka uga safarayna shaqeeyo haya oo maan Magana sidii oo ay nabad ku shaqeeyo haya marka oo geero ay guud runtii wadiiyay conference oo sidii kooyo runtii baleena wana baleena arimo Soomaali ee suuraysay oo ay muujiso dhamaystir ee dhigay ee aan aragay nasiin arimo dhamaanto qadalni hadii ay tahay abniga hadii ay tahay siyaasada hadii ay tahay iska arimo Soomaali oo afgorni ee dul fiilan oo ku jira tan dadalti iyo ku wadan ku jira kumaan magana waxayna mas-uuliyiinta ka socotay qaramada midoobay AMISOM ay kulamo gooni gooni ah la leeyihiin musharaxiinta u taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynenimadeeda, kuwaas oo ka mid yahay Cabdicashiis Lafta Gareen iyo Xuseen Cusmaan, iyadoona la filayo inay la kulmaan qaar kale oo ka tirsan musharaxiintaasi. Mukhtar Sheekh Aadan Dalmar, Televishinka iyo Raadiyaha Dalsan, Burshuwiinay, Baydhabo, Jinaay.